دولة الصومالية يا شاعسي موقف كذا خلاف كدولة ده إثيوبيا يا مصر كدي مركي دولة الصومالية خلاف كاسو سامين وكويا شيم وزير كأرمها الدبدة حكومة فدرال كصومالية أحمد عيسى عود يا كهلي مران كودة حياة دولة ده مصر إثيوبيا كاسيو كوادن أرمها وبيغ النيل وزير عود يا وحا ومركاسي لهدلي ورباهنتا ديغانة بونتلان waxaana uu sheegay in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaxdhaxaad ay ka tahay muranka la xiriira arrimaha wabiga ah ee Masar iyo sidoo kale Ethiopia waxa uu sheegay wasiirka in Soomaaliya ay ka go'an tahay ama ay markaas go'aan ay ku gaartay in dhaxdhaxaad ay ka noqoto labada dawladood isla markaana aysan u yeeri karin ama u yeerin karin labada dhinac waxa ay Soomaaliya ay go'aansanayso Masar iyo Ethiopia dhaxdhaxaad ayaan ka nahay ayuu yiri arrimaha wabiga Nil dhaxdhaxaadnimadaas ayaana waxa ay Soomaaliya ugu jirtaa muhiimad weyn oo uu sheegay inay markaasi Soomaaliya ay go'aankaas iyadoo ay u qaadatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Eesa Awad ayaa sidaas yiri isagoo sii hadlay ayaa waxa uu markaasi beeniyay warar sheegaya in dhawaan qaraarkii dawladda Masar horey ay u geysay jaamacadda Carabta ah ee dhaxdhaxaad ay ka noqotay dawladda federaalka ee Soomaaliya si kastaba Masar iyo Ethiopia ayaa haatan waxa ka dhaxeeya khilaaf ku aadan wabiga Nil oo ay markaasii Ethiopia ay doonayso inay biyaxireen ay ka sameysatay albaabkana ay u furto waxaana arrintaas ay saameyn ay ku yeesheen kulankii jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kulamo kale oo muhiim u ahaa Soomaaliya oo saameyntaas laga dareemay dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagu toddobaad ka hor booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ayaa waxaa la sheegay in khilaafkaas darteed uu markaasii u tagay ra'iisul wasaaruhu dalka Ethiopia isla markaana uu madaxda dalkaas gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu kala soo hadlay arrintaas isla markaana Ethiopia ay ka carootay go'aanka dawladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay in markii hore ay kula safatay Masar Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lagu raad joogo dad dhawaan la kulmay qof qabay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in lagu raad joogo shakhsiyaadkaas oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale tilmaamtay in muhiim ay tahay in dadkaasi gacanta lagu soo dhigo si baaritaano loogu sameeyo. Ama loo karantiilo maadaama cudurka coronavirus uu qatar badan ku hayo dunida. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu qornaa sida tan waxa la raadinayaa oo lagu daba jira muwaadin kii koowaad markii laga helay cid alaale iyo ciddii la fadhiday ama la kulantay diyaaradda ama u dhaweyd ama xiriir toos ah la sameeyay intii duulimaadka hawada ay ku soo jireen arintaas way socotaa bay tiri wasaaradda caafimaadka waxana naga kaalmeynaysa ayada WHO dhinaca caafimaadka dunida u qaabilsan qaramada midoobay ay sidoo kale sheegtay wasiiradu dadkii diyaaradda la saarnaa qofka laga helay cudurka coronavirus deegaanada ay markaasi kala degan yihiin in laamaha amniga lagu wargeliyay si ay baaritaan ugu sameeyaan 16kii bishan ayay ahayd markii dawladda Soomaaliya ay shaacisay in qofkii ugu horeeyay gudaha dalka Soomaaliya laga helay COVID-19 kaas oo dalka dibadiisa ka yimid wasiiradu waxa ay sidoo kale sheegtay in haatan la karantiilay 9 qof oo looga shakisan yahay cudurka kuwaas oo ka kala yimid dalalka Shiinaha iyo dalka Talyaaniga Albaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa kulan degdeg ah la isku yeeray xalli maalin ka hor loo fasaxay arrimo la xiriira caabuqa corona Xuseen Washington ayaa ka warramay Golaha wakiilada maamulka Soomaaliland oo maalin ka hor loo fasaxay sababo la xiriira ka hortaga faafida cudurka halista ah ee COVID-19 ayaa waxaa haatan la isugu yeeray kulan degdeg ah isla markaana la sheegay in kulankaas uu yahay mid aan caadi ahayn war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo lagu faafiyay baraha bulshada ayaa waxaa xildhibaanada
golaha wakiilada Soomaaliland loogu wargeliyay in ay maalinta Sabtida ay soo socota ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah kaas oo loo hadli doono ajendaha kulanka uu noqon doono ansixinta laba xubnood oo xisbiga waa xisbiyada mucaaradka Soomaaliland u soo magacaabeen gudiga doorashooyinka wasaxa qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa u qornaa in mudaneyaasha golaha wakiilada isugu yimaadaan kalfadhiga golaha maalinta Sabtida ay soo socota taariikhdana ay ku beegan tahay 28ka bisha 3aad sanadka 2020 iyadoona ajendaha uu noqon doono ka doodista iyo sidoo kale ansixidda laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay u soo magacaabeen gudiga doorashooyinka warar la helayo ayaa waxa intaa ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu dalbaday kulankaas si loo hirgeliyo arrimo la isla gartay oo ku aadan doorashooyinka maamulkaas waxaana la filayaa in maalinta Sabtida ay soo socota magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland ay kulan degdeg ah ku yeeshaan golaha wakiilada maamulkaas oo maalin ka hor loo fasaxay sababo la xiriira dhanka waa sababo la xiriira ka hortaga faafida cudurka halista ah ee coronavirus Maxsan Hussein markan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay aanu aadeyna oo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee lagu dhawaaqay ayaa maanta la dhaarinayaa wariyaha Dalsan Xasan Salaad Xasan oo ku sugan magaalada Baydhabo howlo shaqo u jooga ayaa haatan ku sugan goobta dhaarinta Xasan soo dhow faahfaahinta si sidee u socdaan in aad u aado maxsan ee halka xasarada dhaarinta ee xildhibaanada labaad ee baarlamaanka gobolka Galbeed ku qabteen soo gaaray la yeeshay iskaashiga xildhibaanka xilaysan socota xagga doona howlaha iyo shuruucda ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed waxaana hadda dhaarintu ay ka mid xubnaha baarlamaanka ay ka wada qaybgalayaan xubnaha baarlamaanka labada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah dadka yaraha iyo dad aqoonyahannada oo darajooyin waxbarasho ilaa iyo PhD dadka ay ka mid yihiin xildhibaanada goor dhowe la gudoonsiiyay shahaadada xildhibaanimo iyo sidoo kale dhaarinta gartay marka xildhibaanadoo dhan ma wada joogan mise kuwa maqan ayaa jira ku dhawaaqistoodii kadib in xildhibaanada way wada joogan ku dhawaad 94 xildhibaan ayaa joogan xildhibaan ayaa xanuun u maqan oo laga sheegay goobta sheegay gelinta xildhibaanada inta kale way joogan xadir ayay ku yihiin badankooduna waa la daariyay hadda kuwii ugu dambeeyay ayaa soo istaagay halka masraxa dhaarinta ee kitaabada iyo miisku dheer u yaalo si markaa iyona halkaas loogu dhaariyo waxaa doorka ah haween oo kamid ah xubnaha baarlamaanka oo doorkooda iyaguna la siiyay oo kamid ah dad dhalinyaro ah oo aqoonyahanno ah oo kamid ah baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Salaad Xasan oo ku sugan magaalada Baydhabo gaar ahaan halka ay ka socoto dhaarinta xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayuu ahaa Waxaa markana akhbaaraadka kale ee aynu idin hayno askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ayaa la sheegay in gabar la socotay gaari safar ahayd oo ku kufsaday degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe Nasiix Cabdi Qadir ayaa faahfaahinaysa Wararka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka helayso degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay gudaha degmadaas lagu kufsaday gabar la socotay gaari safar aha Dadku sugan Warsheeq ayaa soo sheegay in laba askar oo ciidan ah ay gabadha ka dejiyeen gaari safar ah oo marayay halka loo yaqaano burka sifacad isla markaana ay gabadha kula dhaqaaqeen fal kufsi ah. Sidoo kale gabadha la kufsaday ayaa waxaa loo soo qaaday xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladeeda caafimaad. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Warshiiq ay gacanta ku dhigeen labada ruux ee kufsiga u geysatay gabadha waxaana raggaas la geeyay deegaanka Ceelmacaan ee hoostaga degmada
markaas weli ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka warshiil qoy uga hadlayaan dhacdadaas fooshaxun ee xalay ka dhacday gudaha degmadaas iyadoona xusid ay mudan tahay in bilad koor deegaanka ceel macaan lagu kufsaday gabar la socotay gaari safar aha ciidanka tirsan ciidanka danab ee dawladda Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen saldhig al-shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubada Hoose. Cabdisalaam Juule Shaakir ayaa warbixintan faahfaahinay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab ayaa burburiyay saldhigyo ay al-shabaab ku lahaayeen Jubada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxayay howlgallo iyo duqeymo isbarbar socday oo saacadii la soo dhaafay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaan dooska xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanada hoosimaada gobolka Jubada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab iyo diyaaradaha Mareykanka iyadoo lala beegsaday saldhigyo al-shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Taliyaha ururka shanaad ee ciidamada danab Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay weeraradaasi lala beegsaday al-shabaab, wuxuuna sheegay inay ka burburiyeen ilaa iyo 3 saldhig oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan al-shabaab. Taliye Xasan Ciraaqi ayaa tilmaamay in saldhigga koowaad ee burburiyeen uu ku yaalay tuulada Buule Xaaji, halka kan labaadna uu ahaa tuulada Lagta Caanoole oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Taliyaha ayaa intaasi ku daray inay gebi ahaanba la wareegeen saldhigyadaasi isla markaana ay haatan ka wadaan baaritaano dheeraad ah si ay ugu bixiyaan miinooyinka halkaasi lagu aasay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in howlgalkani iyo duqeynta barbar socotay lagu burburiyey laba gaari oo kala ahaa Toyota iyo sidoo kale Suzuki oo uu tilmaamay inay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab isla markaana ay ku jireen kuwa ajaanib ah. Waa sida uu hadalku dhigay. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay xoojiyay dhaqdhaqaaqyada military ee ka wadaan gobolada Jubooyinka iyo sidoo kale Shabeelada Hoose. Maamulka gobolka Bay iyo ururada haweenka ee gobolkaas ayaa bilaabay kulamo dadka looga wacyigelinayo fayraska corona. Xasan Laki oo Baydhabo ku sugan ayaa ka soo warramay. Gudoomiyaha gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyo iyo haweeneeda u qaabilsan gobolka ee dhinaca haweenka Muraaye Aadan Madeer ayaa si wada jira waxay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan degmooyinka hoostaga gobolka Bay inay ku dadaalaan allabariga iyo nadaafadda si looga hortago caabuqa coronavirus oo dunida faraba aan waayaan damba ku hayay. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Bay ayaa waxay sheegeen in allabariga iyo dadka oo ku dadaala nadaafadda kana fogaadaan goobaha la isugu iman karo ay taasi horseedayso in laga hortago caabuqa coronavirus oo weli si rasmi ah lagu helin dawooyin xanuunkaasi looga kaco. Bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayay fariintan u direen iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay qaban doonaan tababaro ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta dhinaca caafimaadka ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada. Dadweynaha ku bilaawada ee ogaadan inii oo inay toosay lug horseeda fadhiilan weelba waajib ka tahay tilaabooyinka la qaado oo ka haboogna la qaado may faraane dhamaantiyo intee muslimiinta dhamaantiyo inii markan horeet ilaahay toogan inii udurku ilaahay aan deersin oo gudahan Soomaali iyo muddo ilaahay ku hay inii quraan la weelba akhri meel weelbana la ka akhri kobaad tilaabooyinka oo inay toosay la ka ilaaliyo oo la isku ilaaliyo anka muhiimsan oo la sheegay oo may buu aha inni oo noo tooy nadaafada la kiddaal qalnya dhig mar walba la kiddaal qalnya saabuun la kiddig la niska dhawaana dadka la shal dheerada salaanta oo galanta la isgiliyo assalaamu alaykum lay haato oo noo tooy qalnya la nisgilin niska salaan ya faraana dhamaantiyo bulshada noo walba email walba roog may waa udur oo masiibo masiibadaasna ilaahay in noo haya tuugan ilaahay mahadna deersi marka laakiin dadaalna wal faranyi dadaalkaasi inay la walba weeb qaado sidii udurkaasi ay idan walaal ka faafafadna walaal way wal dabeel qaadaso dadka in isku ayuu neefti walaal ku qaado degmada Baydhabo kun oo ka hadalaan afka maamulka gobolka degma way is faraane ilaahay noo haya udurkan la sheegay sidii leenku hor degi lahay may marka hore sadan horta in mar badan diin la akhriyo unno may baa wal badan oo gaalada ka dhawn in gadaana jarta diin hal akhriyo nadaafadana halka dadaalay insha Allah qaabkii leenku horseeday inuu abooyin in sheegay. Xasan Salaad Xasan Laki raadiyaha iyo televisionka Dalsan magaalada Baydhabo Chennai.
safarada Soomaaliya ay ku leedahay dalka India ayaa waxa ayaa la xiray kadib amar ka soo baxay dawladda Soomaaliya. Wararkan ka helayno safarada Soomaaliya ay ku leedahay dalka India ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasii la xiray hay'adona safarada shaqooyinkii ay u qaban jirtay dadka Soomaalida ay noqdeen kuwa markaasii hakad galay. Olahan ayaa waxa walaac xoogan ka muujiyay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka India oo sheegay inay markaasii gaab gali doonaan howlihii shaqada. Ararka ka soo baxaya safarada Soomaaliya ee ku leedahay dalka India ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in la hakiyay adeegyadii ay qaban jirtay safarada laga bilaabo maanta oo Isniina. Safarada Soomaaliya ee dalka India ayaa albaabada loo xiray kadib amarradan dawladda ka soo baxay oo la xiriira cudurka COVID-19 oo laga baqayo inuu ku faafo meelo badan. Safaradu waxa ay sheegtay inay u hoggaansami doonto amarka ka soo baxay dawladda federaalka oo lagu hortagayo cudurkaas, maadaama safaradu ay ku taalo dalka Hindiya, Hindiyana ay ka mid tahay meelaha aadka looga helay. Markana akhbaaraadka caalamka ayaanu eegaynaa, Iran ayaa waxa ay diiday kaalmo uu Mareykanku ugu yabohay. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iran ayaa waxa uu diiday dalab Mareykanku ay u soo bandhigeen oo ahaa in la siiyo Iran kaalmo dhaqaale si markaasi gacan looga siiyo dagaalka ka dhanka ah caabuqa corona. Khudbadu telefishinka dalkaasi uu ka jeediyey Ayatullah Ali Khomeini ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu yahay cadowga ugu xun ee Iran sida uu yiri. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in laga yaabo Mareykanku in ay wadaan shirqoolo taasi oo ay horay uga shanqariyeen saraakiisha Shiinaha oo sheegay in markaasi Mareykanku ay mas-uul ka yihiin caabuqa corona ee dunida ku faafaya. Ma ogin ayuu yiri inay jirto eedeyntaas, balse waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in arrimaha la xiriira caabuqa corona Shiinuhu uu ku eedeeyey Mareykanka. Saraakiil kale oo ka tirsan Iran ayaa waxa ay markaasi dhankooda ay ku eedeeyeen Mareykanka in uu markaasi wado munaafaqnimo marka uu kaalmo uu u ballanqaadayo Iran.